halkan waxaa ku sugan dad u badan arday, ehel iyo bulshadii la deganaa xaafadda marxuum macalin Cumar oo sababsaday gacanta mid ka mid ah xaaskiisa uu qabay kadib markii ay siisay cunto sumaysan. Allah u naxariistay meydka marxuum macalin Cumar oo si weyn looga dareemay beledweyne ayaa lagu aasay qabuuraha deegaanka Faafgumar ee duleedka Beledweyne, waxaana uu ahaa macalin dugsi qur-aan ku dhigaya Beledweyne. Maxamed Khaliif Rooble waa macalin dugsi qur-aan ku dhiga deegaan hoos yimaada Beledweyne. Waxa uu ka mid ahaa ardadii uu qur-aanka soo baray Allah u naxariistay marxuum macalin Cumar, waxaana uu codsaday in loo duceeyo marxuumka. Qur-aanka waxay baray macalinka dhammaantii la aasay ee baray. Macalinkiigu waxa la yiraahdaa macalin Cumar macalin Maxamed la yiraahdaa. Aniga aabbahay mar uu dhintay, marka aniga oo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinkii yeeray wuxuu yiri qur-aanka anaa lacaglaan kuu baraa, bil leegama qaadin. Qur-aankii marka macalinka kaasuu aabbahay ii baray, aabbahay uu yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aanka dad badan oo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaaday, qof maanta baad moodaa ma jirto, qof walba camal haysaa. Marka waxaan rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray, uu macalin u ahay, haddii meel dheer jirto, haddii meel gaaban jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano. Qaar ka mid ah ehelada, dadkii la deganaa xaafadda iyo macalimiintii uu wax la soo bartay oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay si wadajir ah ugu duceeyaan macalinka. Waxsannahay maadaama walaalkan uu ahaa culuma oo ahaa ardayda oo ka mid ahaa xirta oo ahaa ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan leenahay godkiisa waasic allah uga dhigo, iftiin allah uga dhigo, rawda miryaadaljanna allah uga dhigo. Camalkaas mugu inta kale waa kaa noqda, hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Anaguna waa u duceynay ducada allah naga aqbalo, allah unaxariisto, allah unaxariisto, kitaabkiisa midigta allah ka siiyo, marti la jecel yahay allah ka dhigo. Dhinaca kale, taliyaha booliska degmada Beledweyne Labixi Degle Maxamed Maxamuud Qoorsheel ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada booliska ka sameeyeen xaafadda uu fal dambiyeed ku ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen haweeneydii ka dambeysay dilka macalin Cumar. Abbaaro laba saac iyo bar habeenimo ayaa xaafadda kulanta, waxaana loogu soo sheegay shil ka dhacay macalin Cumar Maxamuud xaalane inay ku dishay siigeedii xaafadda isagoo cashaynaya maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarneedka, taasoo kadib howlgal ku qaadnay xaafaddii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuunaho meesha yaallo meyda, waxaan u tagnay saxankii u baasad oo ku cunay, galaaska caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarneedka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii magaan soo aruurin howlgalkii usoo qaadnay isagiina, waxaan idhahay sawiradaydu midkii aan kusoo qaadanay hala aaso, ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ahayd oo halkii goobtii ku sugnayd oo ka carartay ayadoo kabalaana ciidanka booliiska ka dabatay oo soo qabtay, ayadoo cidriiska kusii dhuumanayso way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naag kale layla qabay oo aniga hawshaan ku maahayn, balse guriga ayadaa degnayd cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan ugu sii dhiman waayadan waa sii dibgelaynaa, halkaasu hadda hawsha noo maraysa, macalinkiina hadda waa la soo duugay. Taliyaha ayaa ugu digay ganacsatadii iibisa sunta waxa disha ee halista badan inaysan ka iibin qof aan wada waqad ongolaasha ah, kana soo bixin taliska booliska Beledweyne. Kulli waxaan u baaq dadka sunta hadda dhul beereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaasaa lagu buufiyaa sidii ganacsigeed ahaydbo. Laakiin balse waxaa leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhiga booliiska ka wada, haddii qof taas goobteeda ganacsiga ay ka gadato suntaas halista qofkii, haddana tanna hadda waa sii daba joognaa meeshay kasoo gadatay, ayadana way soo xiri doonaa oo ugu meheri doonaa. Waxaa leynaa dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina, ha ka digtoonaadaano, qofkii waa ka iibinan ha u soo diraano saldhiga, haddii kale halistay geysato qofkii iibistay oo ku soo laaban doontaa. Cabdisamed Cilmi Cabdiraadi, ITV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.